madaxweynaha maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii ku meel gaarka ahayd cali maxamed geedi ayaa si wada jira uga tacsiyeeyay geeridii ku timid allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdirasaaq xaaji xuseen garow warka waxaa inooga soo diray wariyaheena cawil cali jaamac inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun waxaad la socotaan in ra-iisul wasaarihiinii hore allaha u naxariiste cabdirasaaq xaaji xuseen oo xalay ku geeriyooday dalka maraykanka shal ku geeriyooday waa la socotaan dee taariikhda cabdisaaq xaaji xuseen in badan idin ka mid ihi waa ay way ka dhogsan tahay wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraheennii 1964 ilaa 1977 dalka ra-iisul wasaaraha kasoo noqday ku caanbaxay waad maqasheen la socotaan karti iyo hufnaan la dagaalanka musmaasuqa loodhagamaad ugula tilmaamo inuu ahaa ra-iisul wasaare soo mara dalka ninkii ugu adkaa ugu sharci dhowrid badnaa ugu maamul wanaagsanaa allah naxariis ayaanu leenahay sabar iyo allah ka siiyo heeladiisii iyo soomaaliya oo dhanba soomaaliya ku geeriyooday nin qoys maahay nin qaran buu ahaa waxaan marka la soco waxaanu ilaa maanta aan la hadlayay oon hadda la soo hadlay ra-iisul wasaarihii soomaaliya cabdiweli sheekh axmed in loo sameeyo marka ra-iisul wasaaraha aas qara in loo sameeyo ayaanu isku afgaranay haddii ilaah yidhaahdo haddii alla ogolaadana waxaan rajaynaynaa in dalka la keeno oo dalka gudihiisa ee lagu aaso haddii ilaah yidhaahdo waxaanu ku dhawaaqaynaa marka in saddex beri calanka puntland hoos loo dhigo aas yani qaran saddexdaa berina ay ahaato saddex beri oo aanu yani loo taxsiinaynayo lagana waxa weeye gaarida ilaaha baa keeno de inaanu aqbalna weeye diintu saas maaha in laga xumaado maaha laakiin